السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلام أسعبتي إذا ما ربات ندك جوكتان ولاشين فرتون صلاة ما أنت أسكو صلاة وانا يحينو وضع عبتان يرى فروض مع معان توقض الرسول سميسنا نعكال أوريو واي ما أنتنا قاب كلا أصل مينا إن شاء الله مش هاي وجر أوريو عن كسب بحيي مع معان كل جذا وكسب بحيي أوريو كل جسواه حاجة ما هاي وجر آيس كريم فانيلا إيه مش عن برف مش عن هاي وجر شوكولات واه مش عن هاي وجر كوب عانة إيه مارك أنت أنا ربع هنا اسكو سوشيدو إن شاء الله مارك سوشيدو ما اسكو سولابنا هنا أصحابتي شرفت الله waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan macmacaankaaneeto aad iyo aad u macaan yahay ku dhay maasha Allah aniga aad ayaan uga helay idinkana waxaan rajaynayaa inaad sidoo kale ka heli doontaan asxaabteeda marka insha Allah hadda isla arkeena soo ku soo baxa marka soo shiido asxaabteeda marka hadda waxaan u baahanahay buskudkan iyo barafkan iyo caanahan aan isku soo shiida blenderkan ku soo shiida markaan soo shiido aan isku soo laabanaynaa isaan yeelay wixii gadaal kaga daraayo waas arkeena asxaabteeda sharafta leh asxaabe maasha allah waa kana buskudkii iyo caanihii iyo barafkii waa isku soo shiiday marka hadda waa hagaajinayaa insha allah koobkan aan rabaa inaan ku shubto chocolatekan aan rabaa marka hore salka inaan u dhigto xoogaha saas markaa dhoosa saaraa geesaha inuu ku gargaaro isaga dhan kan kaloo is leeyahay aan sameynayo sasaaro ay noo soo geysa oo gargaar waxa uu noo asaga dhan maaha marka hadda waxaan ku shubanayaa aanahi iyo oreo iyo soo shiiday inaan isku walaaqabayo waxyaa marka koobka ku shubanayaa saas markaa ku shubto ice cream kia soo qaadaya korka saas ugu shubaya qaybta kale saan kanna isla sidiyan sameynaya ice cream kia ku ridaya qaybta kale saas ugu ridaya asxaabteeda ice creamka waa ku soo shubay marka hadda wax yaroo chocolate aan rabaa korka saas inaan ugu waxeeyo aan ku qorxsado kan kalena sidoo kale maasha allah asxaabteeda u jirtaan teeda maasha allah asxaabteeda maasha allah saasuu ku soo baxay buskudkana saasaa geeska u gelinayaa kanna sidoo kale saas maasha allah u jirtaan asxaabe waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan macmacaankan aad u macaan yahay maasha allah lagama sheekeyn karaan kule anaa soo dhadhamiyay idinkana waxaan rajaynayaa haddaad samaysataan inaad ka heli doontaan asxaabteeda sharafta leh waxaa idiin rajaynayaa kheyr fara badan asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe like share naga loobina gambaleelkana on ka dhigta saahad buuxa soo geliyo oo la socotaan insha allah waxaa idiin rajaynayaa kheyr badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh